بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين وسلامتين. وحن ربا إنان إذن لسعود سيو وحي سوكر دي أفر إس إيو سيديتن كيس أفرتن سيديتن كيس عدود إيو قدن بيسي حالة ده سوكر دي وحواي لحدن إيو سقال وحال لب أفرتن إيو سيديت وحال لدك لباتن إيو كو tiradaas aan sheekna dadka positive ka noqday meelaha ay kala joogan waxa waaye banaadir oo 39 qofood ah, Somaliland oo 11 ah, South West oo 8 qof ah, Puntland oo 8 qof ah, Hirshabeelle oo 2 ah iyo Galmudug oo 1 ah. Dadka laga helay xaaladahaas da'dooda inta ay u dhaxeyso hadii aan kor marno waxa ilaa 20 sano jir ah 114 boqolkiiba 36 da'dooda waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 39 boqolkiiba 36 waxay da'dooda u dhaxaysaa 40 ilaa 59 lixdan sano iyo ka badan waxa waay boqolkiiba waxay ka yihiin 14 tirada guud ee dalka ee xaaladaha COVID-19 positive waxay noqonayaan 997 dhimashada waxaa ku soo kordhay Allah u naxariistay 4 qofood oo 2 ay ku geeriyootay Somaliland Allah u naxariistay Puntland 1 qof iyo gobolka Banaadir oo 1 qof Ilaahay u wada naxariistay sabr iyo iimaan Allah ka sii intay ka baxeen tirada guud ee dhimashada waxay isugu tageysaa 48 qofood waxaa ka bogsooday cudurka 4 qofood ee tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa guud ahaan 110 sida caadada noo ahayd inaan isku waanino oon isku dhiirigelino inaan cudurka ka hortagno in ma aragtay meelaha ciriiriga aanan la tegin in afka la daboosho marka baabuurta la raacay ama banaanka loo baxay ama dad la dhex fariisanay in la kala dheeraado in gacmaha saabuun iyo alcohol iyo wax alaala wixii qofka heli karo isaga nadiifiyo ilaa iyo 20 second iyo ka badan in ma aragto qofka gurigiisa uu joogo uusan bixin hadii aysan ahayn wax muhiim ah oo ku qasbaya qofka inuu baxo in la dhageysto calaamadaha cudurka iyo sida lagu kala qaado iyo sida loo xakameyn lahaa in laga ilaaliyo cudurka dadka waayeelka ah ama dadka qaba cudurrada chronic diseaseska loo yaqaan cudurrada raaga sababtoo waa iyaga kuwa u nugul jirada oo hadhow markii ay ku dhacdo laga yaabo inay yacni xaalad adag ay galaan in ma aragtay lagu dadaalo in wax walba oo la sameyn karo oo lagu xakameyn karo cudurka siday takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dadka u leh expertise-ka ay noo sheegeen inaan dhageysano qofka hadii uu isku arko calaamadaha qaarkood ee cudurka inuu wacan karo nambarada loogu talagalay free ah inuu wacdo si uu talo caafimaad u jeesto ilaahay waxa nooga baryaya inuu cudurka naga hayo annagana aan wada dadaalno insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.